muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray cabashooyin xooggan oo ka soo yeedhay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee Soomaaliland. Cabashooyinkaasi oo ku aadanaa waxqabad la'aan bulshadu ay ku eedeynayso golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa inay waxba ka qaban waayeen waajibaadkii loo igmaday ee loo doortay, gaar ahaanna inay ka shaqeeyaan dhismayaasha waddooyinka, bilicda caasimadda iyo ururinta qashinka, iyadoo waqtigani ay jiraan waddooyin badan oo burbursan oo caasimadda ku yaala. Haddaba iyadoo arrintaasi ay jirto, ayaa maanta guddiyada bulshada degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe waxa ay doorteen maayir, maayir ku-xigeen iyo xoghaye, sida ay hadalka u dhigeen mar ay maanta warbaahinta la hadleen. Waxaanay xubnahaasi cusub ee la doortay ku sababeeyeen waxqabad la'aan ay ku dhaliileen dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaa kaloo ay sheegeen inaanay cashuur dambe bixin doonin. Halka waxaa fadhiya odayaashii Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe ayaa fadhiya, labadii odayaalba fadhiyaan, dhalinyaradii iyo waxgaradkii oo dhan way joogaan. Hawshii aan maanta galay ee aanu maayirka ku dooranay iyo maayir ku-xigeenka iyo xoghayaha, waxa imika cadho annaga nagu kaliftay oo maanta ka dhalatay maaha, waxay soo socotay ilaa 2015 way soo socotay. Waddo aanu bilaawnay oo aanu ka bilaabnay halkan Maxamed Mooge dhinaciisa bari oo ahayd 5 kilomitir iyo badh, ayaan maayirka ku heshiinay in aanu 50% oo isagu qaato, 50% aanu waanu qaadano. Oo warqadda uu maayirku qoray, warqadda wuxuu ku caddeynayaa 50% inuu isagu qaato, 50% anagu qaadano. Annagu waxaanu dhignay 1200 mitir baanu dhignay, 1200 mitir markaanu dhignay waxaanu ka weynay arrinta aanu dhignay inteedii noodhig. Waxay nagu qaatay 3 sannadood. Maalintii ugu dambeysa aan u tagnay waxaanu ku nihi, maxaanu kaaga tagnaa maayir? Oo adigan suuqa kale inacuntii qalabku wuxuu u joogaa shaqo la'aan, waxba hayga tegina buu yidhi. Xashiishka annagaa iska bixina, cashuur baana laga qaadaa, wada la'aana. Waxaanu go'aansanay markaanu soo eegnay annagu wixii naga baxaya, wixii soo geliyay markaanu isku aragnay, waxa batay waxa naga baxaya. Waxaanu go'aan ku gaarnay mar haddii waxaasoo dhan naga baxaya oon xashiishkii bixino oo laamidi dhisanayno, waxyaabaha ay dowladda hoose annaga naga dhexeeya dee maxaa jira? Waxba ma jiraan. Waxaanu go'aansanay inaanu samaysano maayir oo ila fadhiyo, waa kan maayirkii, ina aanu ku wareejino dhulkii aanu haynay ee aan waddada u haynay iyo wixii aan lacag haynay maalada gacanta ka haynay, waxaan saaka ku wareejinay maayirka. Annagu waxaan leenahay maayirku caasimadda Hargeysa isagaa duminaya, cid kale duminaysa ma jirto, nabadgelyo looga baqay maayo cid. Cabashadanna bilxaqiiqatan waa cabasho ka timid waxqabad la'aan. Waxqabad la'aantaana cidda ku sifowday waa dowladda hoose 25-ka yani xubnood ee loo doortay dowladda hoose. Waxaan leenahay maayirka, mar haddii shaqadii lagu doortay aad ka soo bixi weyday, way isku tashadeen labada degmo ee Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe. Maanta laga bilaabana yacni cashuur bixin mayno, haddaanan wixii aanu cashuurta ku bixinaynay aana lagu soo celinahayn oonan qayb ka noqon haynin. Waxaan go'aan lagu gaadhay in labada degmo wixii horumar ah ee waddooyinka kow ka yahay in maayir cusub loo magacaabo, oo maayir maxaan ku dhahdaaye Xuseen Shabeel, madaxweynaha waddanka ka madaxweyne ah la doortay mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay dee dowladda sare ama dowladda dhexe uun madaxweyne kama tihid, laakiin maayarka adiga u madaxweyneha. Haddii qaladaadka dowladaha hoose ka dhacaya aad indhaha ka qarsato, mushkiladdu waxay ku dambaynaysaa oo ay u imanaysaa dowladdii dhexe. Maayarka cusub ee maanta loo doortay degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe, Xuseen Shabeel Ibraahim, oo isna la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu ka hadlay dareenkiisa, waxaana uu sheegay in maalmaha soo socda ay dhagax dhigi doonaan waddooyin cusub oo ay ka hirgelinayaan degmooyinkaasi, isla markaasina waxa uu sheegay in lagu wareejiyey dhaqaale ay soo ururiyeen bulshada ku dhaqan labadaasi degmo. Saaka ayaa nalagu magacaabay degmadan Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, waxay nagu soo wareejiyeen dhul iyo adduun. Waxaanu idinka codsanayna in aan nagala soo qayb gashaan waddo cusub oo aanu maamulkayaga cusub ee la magacaabay dhagax dhigi doonno berrito insha allahu tacaala, taasoonu ku bilaabi doono adduunkii ay guddidii hore ee waddadu ururisay tadigaale iyo tan cusub labadii lacagayow. 3 waddo ayaa imika noo jidaysan, 2 waynoo dhagax dhiganyihiin oo midna waanu samaynaba midna waa tan, ta kalena waxaanu ka dhagax dhigi doonaa insha allahu tacaala halkaa dabdamiska madaarka wuxuu noo jiraa taako. Waxa uu nooga soo dhicilayay Maxamed Mooge hadduu gubto waa wada la'aan. Berrito insha allahu tacaala mooye saatanba waxaanu dhagax dhigaynaa waddadii cusbayd. Waxaan na kalifay markii aanu qiimaynay lacagta ka soo baxda iyo waxa nagu soo noqda, waxay nagala noqotay in aanu go'aankan gaadhno isagoon go'aan qaldanahay. Waxaanu go'aan ku gaadhnay cad lacagta in aanu sanadka u horeysa ku samayno 12 waddo oo Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge.
ماها مركي وجوه رئيسي بلشدة كودة غن عاصمة هرجيسة سومالي لان أي عبشا كم موتشين أيان قلها الديقان كي عاصمة هرجيسة كواسي أولوغو يدين يو حقب الله آن سعيد آدن شامع تلفيشن كون كيبل هرجيسة.